السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب تواني سلامي ميل والباد دوني ذك جوكتان أصحابي السوشيال ميديا هم ولا يوح اسجع الملها لبدي أركت أمانت حبيبي إسليس مس حبيبتي إسليس بري أيو إسعينا مس إسكو دقنا أركيسا إن دقال عصب أياجرو نسرة أبتدون إيو أدنا هنا نسرة أبتدون سا أغنى هاي بو معلمه لصودا في وحيكو قولي ستي إن أواد في بيست في ميل يوتيوبر أيكو قولي ستي مركز الدحات مركا أيضا وقوش اسكو قولي ستي مركز الدحات كل يتبا سومالي أمبا وعودي سي سوما هقف قل وعودي مالها نسرة أدنا أو أيضا نا كالين تسي تؤتر تمي سي أيا لغا قولي ستي وي كمين فرحين قوشي نسرة أبتدون دقا هذا الأيا بلاو دمركان أدنا waxay ku soo qortay in Instagram story-geedi dadku tuugsan jiray oo caawin jirtay oo hadana kuwa caasiye walee waa adoon iyo guushas aad ku faaneyso karti kuma teelina waxaad ku heshay qabiil yaani qabiilkaada ayaa guushas ku siiyay ma ogi wax macna leh oo qabatay oo guushas ku heshay malaha in Nasra Abtidoon dhinaceeda kale waxay soo qortay guulahan oo dhan brank kuma helin brank beenbeen ah kuma helin ee kartideyd iyo waxaan ku helay ummada shacabkayga sidan wax ugu soo gudbiyo yacni waxa qof brank beenbeen lagu bartamay guushi aan guuleystana brank beenbeen ah ma aha waxay kale soo qortay guushi uu ilaahay ku qoro sidii muxuu ahayd screenshot inaan ka soo qaado waaye wuxuu ilaahay ku qorin si xun laguma goosto yacni haddaba way u saaran tahay Nasra Instagramkeeda laakiin Instagram stories-ka way kuwa kale way ka baxeen because waa only 24 hours Amira ayadana way soo oraday ayada walaasheed u danaaninayso guri waxay tiree qof gurigiisu wasaq yahay oo guri kale xaqaayo maxaa waaye iyo naag oo qof oo ciyaalkiisa dayacay oo marba safar u baxayo waxaas camal guul uma naqaano anaga ismahan nasrabti doon saaxiibteed ayna dhinac kale kasoo oraday ayadoo saaxiibteed u danaaninayso laakiin ma soo xasuusto ismahan ayadana waxay dhahday laakiin waxay ka hadlaysay in guushi nasrabti doon laga xun yahay haddaba labadan gabdhood waa laba gabdhood oo social media magac ku leh maxaa keenay adna iyo familkeeda inay ka xumaadaan guushii Nasra Abtidoon Nasra Abtidoon ilaaha u qoray Soomaaliyana jeclaatay Soomaalida ay ku jeclaatana cid ka celinaysa malaha ku dhahay wax madaxay ku saarihiin gar iyo gardarba way ku wataan markan adnana iyadoo dhahayso Nasra Abtidoon anaa shout out u sameeyay anaa soo caanbixiyay anaa soo caawiyay haddana way igu jisaartay dhahayso oo ka xun guusha ayadana way ku soo qortay meesha soo ani waxaan la yaabanahay gabar walaashaa ah oo guuleysatay si walba waxa u guuleysata qabiilha ku guuleysa mise wax walba ku guule because ani ma aaminsanin Nasra Abtidoon inay qabiil ku guuleysato oo kaliya waxaan aaminsanyahay jacaylka ay Soomaalidu u qabaan inay ku guuleysatay iyo ayada oo loogu baranin kanaalkeeda waxyaabo beenbeen ah un inay ummadeeda u faa'iideyso ma ogi marka ani waxaan arkayaa adna iyo walaasheed inay qaldan yihiin oo ay ka xun yihiin guusha gabadhan walaashood ay gaartay waay ugu xumaaneysaa waa gabadh Soomaaliyeed oo guuleysatay hal gabadh Soomaaliyeed oo guuleysatay gabadha dhan way wala guuleystay marka qofki aad aragtid inuu ka xun yahay guushi walaalkiis meeshaas waxaan ooga cadaatay adna inay qof fiican aheyn adna abaa waxaan ku dhihi lahaa adiga kolayto wataan ila badanna waa leedahay guulo badanna waa gaartay marka arrimaha hadda guuleysan leed kuma farxi lahayn in lagugu dhagahadlo waxaas oo dhagahadal ah maxaa keenayo Nasra Abtidoon ilaaha u qoray hambalyo dheh maxaa markii saddexaad sheegaysa markii tobanaad xitaa haday ku guuleysato ilaaha u qoray shalay xabiibti iyo waxaa dhahaysay magacay ugu yeelan raxmarka maxaa way aqwante iyo xabiibi iyo waxaana jalay dheysa xabiibti iyo waxaana dheysa maantana heer waxa taagada dad shalay ku tuugsan jiro maanta guuleystay oo maantana kugu jisaaray iyo waxaas guul ma aha guul aad qabiil ku heshay guul ma aha ee karti ma ku helin excuse me ilaaha u qoree u faraxsanaa oo maxaa keenay dagaalka wala social media-na ana yaab ayuu igu dilay laba qof oo isjecel oo qalbi iska jecel ma wajirto maantay afka istusayaan barna waa liscaynaya marka ani maxaan dhihi lahay Nasra Abtidoon aba ayaa guushaada waa dad badan ayaa ku faraxsan guushaada ilaaha ku qoray meeshaada ka sii wad adna iyo walaasheedna waxaan dhihi lahay dadka guusha ka xun
إلهي وحو إذين قرن حكم ما قادنيسين قف والبو وحو إلهي أقر أمبو هلايا سو مركا قبدي ولاشين إيه لقى هذا الك يو أفارح حن كو سو قرانا بيقول درم بو سلو ريكتا إلمه هذا كبر هاينين أمر والبو تركي جوكتا war turkiga shaqay u aaday sheefada inoo qadabta gabadha sheefad haayeen ka qaldan idin ilmaheedana of course way ka warhaysa oo naag oo qeyr masuul ma aha markaan ilaahay halaga baqo wuxuu ilaahay ku qoreen sixun lagu ma goosto marka ilaahay halaga baqo nasara abti doona banaanka kamera waa gabar maskiin ah waa gabar yar waa hooyo waxay leedahay talent ayay leedahay waxay rabtaa sheefad weyn inay noqoto haddana wixii ciirsanaysa in wixii ay ku riyoon jirtay inay noqoto yaani she is chasing her dream markana sir keep going